السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لهانتين بأخيارتا نلا سعوتاي هالكني وأمغان ميديا أنا وحانا هاي عبد القادر محمد وتضبي لباتنك بشهر أكتوبر سنة لبدا كون إيو شن إيو لباتنك habeenimo isniin ay sii baxayso khamiis aan iraahday talaadana ay soo galayso hadii rab weyne ogolaado dalka Itoobiya mudooyinkii ugu dambeysaba waxa ka soconayay dagaal qaraar oo u dhaxeeya jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi si gaar ah jabhada Faano iyo sidoo kale jabhada Oromada ee lagu magacaabo Ola taasoo mudooyinkii ugu dambeysaba dawladda dalkaasi Itoobiya kula jirtay dagaalo aad u qaraar muuqaalo ay jabhadaha dalkaasi Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa ay baahiyeen si gaar ah jabhada Faano iyo sidoo kale jabhada Oromada ee Ola ayaa waxa laga arkayay iyagoo markaasi la wareegaya hub iyo sidoo kale askar kamid ah ciidamada dalkaasi Itoobiya halka jabhada Ola ay si gaar ah iyadu u soo bandhigaysay muuqaalo ku saabsan baabuur iyo sidoo kale hanti ay markaasi ka qabsatay ciidamada dawladda Itoobiya waxayna dab qabadsiisay qaar kamid ah gawaadhidii kala gedsanaa ay wateen ciidamada dawladda dalkaasi Itoobiya dhinaca kale jabhada Faano oo mudooyinkii u dambeysaba sare u kac ballaaran ka sameeynayay dagaalka ay kula jirto ciidamada dawladda ee dalka Itoobiya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay si laba jibaarayso dagaalka ay kula jirto waxa ay ku tilmaantay ciidamo uu hogaamiyo rajim ay ku sheegeen Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida ay hadalka markaasi u dhigeen waxay dhinaca kale sheegeen inay doonayaan inay gacan ku haynta gobolka Axmaarada ay soo gabagabeeyaan labada bilood oo soo socota inta uusan sanadka 2025 uusan dhamaanin sida ay hadalka u dhigeen waxay dhinaca kale tilmaameen in mudooyinkii u dambeysaba ay ka shaqeynayeen tababarida ciidamo cusub oo markaas ka mid noqonaya kuwa jabhada Faano Ola sida kale oo ah jabhada Oromada waxay iyaduna dhaqdhaqaaq xoogan ka sameeynayay toddobaadkii la soo dhaafay deegaanka Oromada kan canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida iyadoona weeraraysay halka ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda sidoo kalena jidgooyooyin waaweyn ku sameeynayay meelaha ay markaas isleeyihiin ciidamada dawladda markaasi waa ay soo gurman karaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada dalkaasi Itoobiya ka socda jabhada Faano iyo sidoo kale Ola ay kula jiraan ciidamada dawladda ayaa saaxiibayaal barnaamijkooda kula wadaagi doona sidoo kale waxaad maqli doontaan jabhad lagu magacaabo Badacas oo deegaanka canfarta markaas ka dhaqdhaqaaqda ayaa waxa ay tilmaantay inay bilowday howlgal ciidan oo ka dhana dawladda wadanka Eritrea jabhadan lagu magacaabo Badacas ayaa waxa dhinaca kale la sheegay in dawladda Abiy Ahmed ay taageero ballaaran siinayso iyadoo in howlgalkan ay ku dhawaaqdo ay ka dambeysay kadib markii la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee arrimaha bariga Afrika Getachew Reda uu safar ku tagay deegaanka canfarta halkaasna la tilmaamay in saraakiisha hogaaminaysa jabhadan canfarta ka soo jeeda ee markaasi ay uu kula kulmay una ballan qaaday inay dawladdu garab istaagi doonto safarkaasna waxa qayb ka ahaa ninka sirdoonka dalka Itoobiya gacanta ku haya ee lagu magacaabo Ridwan Hussein oo isaguna sheegay inuu jabhadan kala shaqeynayo wax kasta oo tashiilaad ama fudaydinaya inay ka guuleystaan ciidamada markaasi Eritrea ee xuduudda deegaanka canfarta iyo sidoo kale dalka Eritrea ku sugan sida ay hadalka u dhigeen jabhadan waxa ay tilmaantay inay ka soo horjeedo xukunka dheer ee markaasi uu iska fadhiyo ninka Eritrea hogaamiya ee lagu magacaabo siyaasad farqi canfarta ayaa waxa la og yahay inay yihiin bulshada markii Soomaalida laga yimaado geeska Afrika ku nool ee saddex wadan markaasi intaba si rasmi ah u degan deegaanka dalka Itoobiya ay canfartu degan tahay Djibouti ay sidoo kale degan tahay waxayna canfar kale oo markaasi qoomiyadaas ka soo jeeday deegaano ku leeyihiin dalka Eritrea waxaana la tilmaamaa inay si saddex xagala markaasi isugu xiran yihiin oo ay saddexduba markaasi xuduud leeyihiin saaxiibayaal warbixinteenan intaas ee qodobadaas iyo kuwa kale ayaa idin kula wadaagi doona waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada iyo wararkan halkan idinku soo gudbiyo si aad ula socoto marka rukumo barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe fadlan ku samee hadii aad horey noola sii joogtana muuqaalkan la garay sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro aynu ku bilownaa jabhada lagu magacaabo Faano oo mudooyinkii u dambeysaba sare u kac ballaaran ka sameeynayay dagaalka ay kula jirto ciidamada dawladda Itoobiya ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay muuqaalo cusub kuwaas oo ay ku muujinayso sida ay ciidamada dawladda uga guuleysanayso waxa muuqaalada ay baraha bulshada si gaar ah barta Twitter ee X hadda loo yaqaano
ay ku soo baahisay sawirro muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu hogaamiyey Abiy Ahmed oo markaasi isu dhiibaya jabhadda Faano ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. waxay dhinaca kala sheegtay inay doonayso inay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda iyadoo ballan qaaday in sanadka inta ka dhiman 2025 waa bisha November iyo December inay doonayso inay horta soo gabagabaysaba howlgalka ay gobolkaasi ka wado oo ay gacanta ku wada dhigto guud ahaanba gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada oo markaasi ay tilmaamayso inay gacanta ku wada qabanayso howlgalkiisana ay bilowday howlgal ay ugu magac dartay sifaynta iyo xoreynta ee shacabka deegaanka Axmaarada ayay tilmaantay inay toddobaadyo soo socdaba ku dhawaaqayaan oo ay bilaabayaan kaasi oo ka dhana ciidamada iyo shakhsi kasta oo markaasi dowladda wadanka Ethiopia la shaqeeya sida ay hadalka u dhigeen gudoomiyaal gobol kuwa degmooyin iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo markaasi la shaqeynayay hogaanka uu doortay Abiy Ahmed gobolka Axmaarada ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay wax la dilo wax la qabto iyo wax deegaankaasi ka carraba ay jabhadda Faano ka dhigtay gobolada Gondar Goojam Shawa iyo sidoo kale gobolka Wollo ayaana la tilmaamay in jabhaddani muddooyinkii u dambeysay awood ballaaran markaasi ku lahayd waxayna sheegeen inay sii laba jibaarayaan awooddaasi oo ay doonayaan inay gobolka guud ahaantiisa qabsadaan tuulooyin hoos yimaada magaalada caasimadda oo gobolka Axmaarada ee Bahardheer lagu magacaabo ayaa dhinaca kale la xaqiijiyay inay jabhaddu muddooyinkii u dambeysay ku sugnayd halkaasina iyadu gacanta ku hayso waxaana la tilmaamay in jabhadda Faano ay toddobaadyada soo socda ka fikirayso inay jidgooyo ku samayso magaalada caasimadda oo deegaanka Axmaarada ee Bahardheer waana tallaabo kale oo xoog badan oo haddii jabhaddu ay qaado culays badan deegaanka Axmaarada dowladdiisa iyo Abiy Ahmed ba lagu saarayo muddooyinkii u dambeysay Abiy Ahmed ciidamada uu hogaamiyo ayaa la arkayay iyagoo gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale askar tiro beel wata oo ku sii qulqulaya dhinaca deegaanka Axmaarada halkaas oo la tilmaamay in labadii bilood ee la soo dhaafay in ka badan 600 oo askari oo ciidamada kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan halkaas qudha lagu jaray sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Itoobiya dowladda Itoobiya oo arrimaha wararka jabhadda Faano iyo guulaha ay ka gaarayso ciidamada dowladda ee markaasi adduunka intiisa kale loo soo bandhigayo ka xanaaqsan ayaa waxa ay xirtay sidoo kalena albaabada ay soo dhufatay warbaahinta lagu magacaabo DW oo dalka Jarmalka laga leeyahay qaybta ku hadasha afka Xabashiga oo muddooyinkii u dambeysay si gaar ah uga warramaysay dagaalada dalka Itoobiya ka socda waxayna tilmaantay in warbaahintani ay u hogaansami weyday markaasi shuruucda kala gedsan ee warbaahineed ee dalkaasi Itoobiya qaar ka tirsan wariyaasha ka shaqeynaya warbaahintan ay dowladdu xirtay oo ka carootay warbixinada laga qoray jabhadda Faano iyo guulaha ay ciidamada dowladda ka gaarayso ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladdu aysan diidanayn sidoo kalena iyagu aysan markaasi wax sharciga ka hor imaanaya ku dhaqmin waxa kaliya ee albaabada la isugu dhiftay xaruntii afka Xabashiga ku hadlaysay ee warbaahinta DW ay tahay in markaasi ay sheegeen kana run sheegeen dagaalo ka dhacay gobolka Axmaarada si gaar ah gobolka Wollo lagu magacaabo halkaasi oo la tilmaamay in ciidamada jabhadda Faano ay dileen sidoo kalena ay qabteen in ka badan markaasi 600 oo askari oo noqotay wax la dilo wax nolosha lagu qabto hay'adda Laanqeyrtaas oo gobolkaas ka dhaqdhaqaaqda ayaa dhinaca kale waxa iyaduna xaqiijisay tiro gaadhaysa ilaa iyo 50 askari oo dhaawaca oo markaasi deegaankaas ku go'doonsanaa inay dhinaca jabhadda Faano kala wareegtay oo ay dowladda wadanka Itoobiya markaasi ku wareejisay arrimahaas oo dhan dowladda wadanka Itoobiya si aamusan ayay markaasi u waday ma aysan ka hadlin marka laga yimaado hanjabaado kala gedsan oo hogaanka militariga dalkaasi Itoobiya uu muddooyinkii u dambeysay sameynayay saaxiibayaal gobolka Axmaaradu waa uu qasan yahay waxayna u muuqataa in xaaladdu ay ka sii darayso Abiy Ahmed oo baarlamaanka dalka Itoobiya hortagaya berina waxay ka mid tahay waxyaabaha laga weydiin doono gobolkaasi iyo sidoo kale jabhadda Faano oo guulo ka gaaraysay ciidamada dowladda dhinaca kale saaxiibayaal jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo iyaduna muddooyinkii u dambeysay waxay sameynaysaa sarwakac wadooyinka deegaanka Axmaarada ee halbowlaha u ah isu socodka deegaankaasi ayaa lagu arkay iyagoo iska dhex mushaaxaya qaar ka tirsan magaalooyinka gobolkaasina ayba ka shaacabayaan waxaana la tilmaamay in ciidamada dowladdu markaasi ay magaalooyin dhowr isaga baxeen sidaasna ay ugu fududaatay in jabhaddu la wareegto jabhadaha dalkaasi Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay isticmaalaan hal wado oo ah inay degmada ama maamulkaasi ay qabsadaan saacado kooban kadibna ay isaga baxaan maadaama aysan ahaynin
awood ku wada filan oo markaasi ay gacanta ugu wada qaban karaan maamulka magaalada waxayna inta badan ku sugan yihiin dhulka buuraleyda ah meelaha daaqsinka ah iyo sidoo kale meelaha ay isleeyihiin haddii dowladdu idinku soo weerarto waa aad kula dagaalami kartaan jabhadda oramada ee ola ayaa gobolka shawa iyo sidoo kale gobolka magaalada caasimadda u ah deegaanka ahmaarada ee naasireed ka tirsan tahay waxay ku soo bandhigeen markaasi iyagoo gubaya gawaari ay ciidamada dowladda ka qabsadeen sidoo kalena la wareegaya hanti iyo sidoo kale saanad military oo ay ciidamada dowladdu markaasi ka carareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gobolka ahmaarada meesha uu xodka kala wadaago kan oramada gobolka oramada dhexdiisa iyo sidoo kale deegaanka soomaalida ayay jabhadda oramada ee ola markaasi isu qaybisay waxayna intaba ka sameynaysay dagaallo ay kula jirto ciidamada dowladda Ethiopia kuwa liibi booliska ee deegaanadaasi iyo sidoo kale maleeshiyada gobolada oo markaasi dhinac ahaa jabhadda ola oo warbixin iyaduna soo saartay waxay cadaysay inay doonayso inay gobolka ahmaarada gobolka oramada aan ilaahde xornimo ay gaarsiiso oo ay meesha ka saarto dowladda Abiy Ahmed markaasi uu hogaaminayo inta haddii aynu warbixintaasna saaxiib beel kaga nimaadno dhinaca kale deegaanka canfarta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo markaasi looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo siyaasi farqi jabhad lagu magacaabo baddaas oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka dalka Eritrea si gaar ah halka xuduudda ay soo yimaadaan Ethiopia iyo Eritrea ayaa waxaa lagu soo waramaya inay dowladda Ethiopia markaasi hub iyo saamad military ay gaarsiisay hoggaan u hadlay jabhadaasi ayaa waxa uu tilmaamay inay sameynayaan howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay ku bilaabaan inay dagaal kula galaan ciidamada Eritrea ee dalka Ethiopia si ay hadalka u dhigeen warbixin ay soo saareen ayaa dhinaca kale waxay ku sheegeen in weerarku uu bilowday ama uu dabcan bilaaban doono sabtida soo socota isla markaasina ciidankoodu ay awood u leeyihiin inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Eritrea oo ay maamusho xukuumadda madaxweyne siyaasi farqi jabhadan oo loo soo gaabiyo RSDO ayaa waxa ay sheegtay in ciidankoodu lagu tababaray dagaalka in ciidankooda lagu tababaray siyaabo kala gedisan oo ka mid yihiin dagaalka dhuumaalaysiga howlgallada gaarka ah iyo dagaalka caadiga ah isla markaasina uu tababarku socday muddo 3 bilood sida ay hadalka u dhigeen ilaa hadda dowladda Eritrea kama aysan hadlin warbixinta ururkan uu soo saaray dhinaca kale dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal Eritrean ah oo ku firfircoon baraha bulshada ayaa waxa ay ku maadsadeen jabhadan tilmaantay inay markaasi ay weerarayso dalka Eritrea iyagoo sheegay in sheegashadoodu ay tahay bombonin ay dowladda Ethiopia markaasi sameynayso toddobaadkii la soo dhaafay waxaa jirtay in taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Ethiopia Radwan Hussein uu gaaray gobolkaasi saraakiisha ugu sarsareysa jabhadan uu la kulmay isagoo ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dowladda Ethiopia ay ka caawin doonto saanada military ay markaasi u baahan yihiin gudoomiyaha ururkan oo lagu magacaabo Harun Ibrahim ayaa sheegay in wajiga xiga uu yahay in la aasaaso ciidan badeed oo markaasi ay jabhadu dhinaca badda markaasi ay dagaal kaga soo qaadayso dowladda Eritrea canfartan markaasi jabhada badda asla baxday waxa ay yihiin kuwa markaasi iyagu ka soo jeeda dalka Eritrea Ethiopia ayaana waxay markan tilmaamaysaa inay maalgelin ku sameynayso jabhada ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Eritrea oo aan deegaanka ama dalka Ethiopia markaasi ka soo jeedin warbixinta ay hay'adan jabhadan soo saartay ayaa waxa la tilmaamay in labada mas'uul sare oo ka tirsan dalka Ethiopia gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ka agdhow Getachew Reda iyo sidoo kale Radwan Hussein oo sirdoonka ay booqasho ku tageen magaalada Bure ee xadka Ethiopia Eritrea bariga Ethiopia markaasi ay la kulmeen saraakiisha hay'adan ama jabhadan badda aan ilaahday waxayna muujiyeen baa leeyahay sida ay markaasi ugu heelan tahay dowladda Ethiopia inay jabhadan badda ee dalka Eritrea ka dhaqdhaqaaqda ay markaasi saameyn ballaaran iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku yeeshaan waxayna tilmaameen inay jabhada la garab taagan yihiin wax kasta oo markaasi ay u baahan yihiin saaxiibayaal si guud xiisadda dalka Ethiopia waa ay kacsan tahay waa ayna qaraar tahay lamana saadaalin karo siyaasadda dalkaasi Abiy Ahmed go'aamada uu qaadanayana waa go'aamo markaasi isaga kaliya ku kooban waxa aan la ogeyn falcelinta markaasi ka imaanaysa baarlamaanka dalka Ethiopia ayuuna maalinta baritaan la kulmi doonaa waxaana eegi doonaa bal su'aalaha ay weydiiyaan iyo sida uga soo jawaabo iyo sidoo kale warbixinta uu la wadaago oo lagu sheegay inay ka mid tahay arinta badda cas intaas ayaan saaxiib beel kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban anigu Cabdulqaadir Maxamed ayaa idin la socodsiinay waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayga taa kulmi doona barnaamijkeena xiga sidaas nabadgelyo